jalal ku soo dhawaada youtube kaga ahmed tooy hadaad ku cusubtaa subscribe saarsi barnaamijshada halka kan hadii jeer aanu ka soo gudbino ay ku soo gaaran barnaamijkan waxa uu la xiriiray barnaamij xalayto halka kan aanu ka sii deynay oo nun ruushii uu video ka soo duubay magaalada muqdisho iyo gudahan soomaaliya uga hadlay amaankeeda nadaafad darrada wasaqda waxa soo dhumshay xalayto barnaamijka markan soo tabay dad fara badan baa comment ay ugu soo qoray youtube iyo facebook oo aad uga hor yimid arrinta dabcan ninka kan video iyo muuqaal buu nuu tusayay wixii sir weyn muuqdeen way cadaayeen hadaba arintan waxaan ka wareysanaynaa maxamed xuseen oo magaran xagga nadaafadana si fiican ula socda wax badan qabiirna ah oo arrimahan in badan la socda ayaa nuu ka wareysanaynaa in badan xamar ku laalaabta oo magaran sahay taaga maxamed xuseen ayaanu soo dhoweyn maxamed soo dhow waa ku mahadsantahay axmed videoga wiilka ruushiyaanka uu soo duubay wax walba cadeyntiisa ay lahaayeen waana wada aragnay waana wada daawanay marka maxaa ka jira maxaa ka runa maxaa ka beena wixii ka beena inaan sheegno marka waa inaan u doodnaa ama wax laga jawaabaa ama looga falceliyaa qaab realistic ah oo run ah oo sax ah wasaqda ninka ka hadlay ma jirtaa mase ma jirto su-aasha meesha taal waa midda ugu horeyso waxaan rabaa war dadka soomaaliyeed inaan u sheego in soomaaliya aysan ahayn beata house iyo beerta nabadda iyo liido inay ka weyn tahay soomaaliya intaas dadku inay ogaadaan aa la rabaa shacabka soomaaliyeedna ma ahan mana wada noqon karaan afar qofood oo lacag haysato oo meelahaas taga ninka wuxuu ka hadlay muddo haddaan kala qaadqaadno oo qodobka ugu horeeya u qaadano soomaaliya dalxiis ma loo tegi karaa mase ma loo tegi karo su-aashada jawaabteeda waxaa waay soomaaliya dalxiis looma tegin karo aniga soomaaliya waa tagaa laakiin anig soomaaliyaan ahay soomaaliya u dhashay ku dhashay ku barbaaray taariikhyo badan iyo wejiyo badan iyo sababo badanaa soomaaliya u tagaa waxa weeyaan waalidkaygaa soomaaliya ku nool aniga kasoo jeeda soomaaliya arrinta marka dalxiiska marka laboorka aadan cadde ka degto oo asaas gudaha laboorku ka soo degto ardaygaxa wuxuu ka bilaabanayaa diyaaradda markaa saa uga soo baxda immigrationka waxaa kugu bilaabanayo qofka soomaaliga ah ardaygaxa ay iska daa qof ajnabi ah marka immigration ka soo gudubto intaada ka gudbin immigrationka baasaboorka markaa iibato oo viisaha lagu saaraayo $60 lacaga waxaa lagaa qaadayaa $48 laguugu qorayaa rasiidka meeshaas waad ka bilaabanaa corruptionka iyo tuuganimada qofka ajnabiga wuu arkaya annaga waa aragna waa ka doodnay cid nagala jawaabta malaha ilaboorka aadan cadde markaa kasoo degto immigrationka $60 lacagay kaa qaadaya $48 viisaha ku qoran meeshaas waxaa ku maqan lacag haddaa weydiisa cid kuu jawaabaysa ma jirto waa kasoo gudubna waa kasoo baxna marka ilaboor kasoo baxdo iraboorka aadan cadday ilaa saacid meelay yidhaahdaan oo ahaan jirta awaljardiinihii soomaaliya oo dad isteen in aad baabuur basa inaad soo raacdo ee waajib kuu tahay lacag $8 lagaa qaadaya qofka ajnabiga ah bullet proof lagu soo qaadaya laba boqol yow yaraan 10 ciidan oo askara la socoto qofkii wuu argagaxaya ma tigi ka dalxiis uma imaan qofkaa barka meesha qofkii soomaaliga ahaa sidii oo kale adna uga gaxaya meel walba jagboonti iyo bir iyo ugandes iyo askar iyo qoryasan kale iska gelinaayo waa gartay maxamedow marka aan kaa dhexgala waxaanu leenahay qaybta koowaad ee raboorka iyo waxa ka jira iyo ammaanka iyo cabsida uu sheegay waa sax ayaa leenahay hoosta ka xariqayna soo ma cabsida ninka uu ka sheegay waa sax raboorkii ka bilaabanaysaa ilaa aad ka baxda raboorka gudaha magaalada tagto iyo ilaa aad soo noqoto diyaaradda markaa kusoo laabato oo diyaaraddu ee dhulka cagaha ka qaado aa walwalka kaa istaagaya ilaa intaas walwala ku noolaanaysa si fiican haddii aan kusoo socono suuqa kalluunka wax yar haddaad ka tiraahdo dul istaagto videoga uu natuso muuqaalka dhiiga carada dhabdhoobnaa malaayiga la jiidayo lagu isistaagayo kusoo arrinta wasaqda ma ahan suuqa kalluunka keliya wasaqda guud ahaan magaaladii ka jirta marka waxaa aniga aan la yaabaa waxaan ka mid ah bakaaraha wasaqda ka jirta adna waa ogtahay adna waa ogaa qof kastoo soomaaliya duruufa keenta dhibaata ka jirta waa iska ognahay hay-addii fayadhoorka ee gobolka banaadir maamul ahaanu u dhisan yahay
هيئات كسطو عافمات كفيادور كدل يردا هواينكا أريمها بولشدا وحول بقو هيئات حمرة حاني وديسيه شكنا ويقا العجمة ويقاتان مشارنا ويقاتان وين الجوجا بدك كتير ودن كواحوية بدك هرت مشقيا ديار ما ويجين بدك وين الشقيا ما نقول حساب تما شقذا إيه خبنا يا ما لقوكي هاي وح إيه خبنا يا مجرى شرعي أود عوتو هدي أو حد قربي ماذا مجرى شرعي قفك شقالها هدولد أشقيا سفي عن ما حب سفي عن كوفة ما حلك وحن جديد أنا كبح بحنا إذا فض يوح وكه لقذا غضب عربنا ندول استأجنو ما وصلنا خونا ما خونا هاي أدي فيادور ما جاهاني وجرتا ما شقيسه ما قايدها ما قال هذا مقدس ما كاتكتو أنا هذا كلون كلي ما مرة بينا هذا كلون كده كجوا وحب هين أو واحد جرت يريد والله ونحرس تبرين وجوا عرنتا فيادور أسد حفر تيرا لو ذاني شخصيا أنا ولو ذاني إنجليزي سو شو بيساعي كوان كلون أو عصب ورنا حاسي علم عام اللي جد يساعي كده ما خان ماله كتبي لكن في ديوغا ما كافير ستو نمانك كالون كاكيني دا اسكودية وطاني كالهودية مسقوش الكلاسوة بحين كولادو لسعبان كالون نمك روش كيميد دا اسكايني نمانك كالون كواتروش كموكيني دحسيقة او نمك دوبا وماشي يالي روش كموكي انو جيكيس وقوما جيرنو ماشي كمو طابين مهميزا واسح واسح ماكا ويد جرتا ارنتاس وسقضا way jirta wax ka qabashay u baahan tahay in dib loogu laabtay u baahan tahay arinta kale intoo ninka uu sa tilmaaminay jirto aniga shakhsiyan aan boqol jeer kala hadlay maamul goobta banaadir iyo wasaaradda caafimaadka arintaas maxaa way qaala wasaaradda caafimaadka intaan ka aqaan inta awooday intaan arkay waxa way maqaayad kasto muqdisho ku taalo hala baxo liida hala tago hala tago pizza house hala tago hala tago meelaha dadku ku shaqeeyaan oo dhan hala tago maqaayad kasto waxa ku dhagan masuul jikada iyo masuqsha waa isku dhagan yihiin labadii kun iyo 17kii waxa jirta maqaayad aan wax ka cunayne aniga badana meesha fadhinay ana loo keenay shawaarma wax la yiraahdo oo xamar dadka ku cunaan shawaarmadu waxay soo martaa normal dad iyo waa la soo dibay sadiid ay soo martaa ha saaxiibnahay way dhageysan doonaa uu ku jiraa waxa doonaa videogan uu xusuustaa shawaarma uu dalbaday waxaan iray sabaayad la duubay waa wax sabaayad inta kala furna aan fiirno gudihiisa wax ku jiro taas marka u furna dhixirin nool oo socdo ما أنها مركب حاد أهرتك مو جنس النظافة درد وماش أي قرط مالي اللي تجاي أي وينا؟ أنت واحد عنا يان كم ورها يان. كريه كنت تدرى مخايدة مش أي جاي وما قريدة لكن إنك مخايدة إسكال أنت قاري بيارك مش أي جاي ماشنا لجوا هل دوبه سوشيال ميديا هل قريدة ما لا مرة بخوف كان إنفستمنت يسمي دخلوا قري ودفع لي مخايد وفرطي حلو إسكو أدي لكن خوف كمركو مخايد فرنا وين شروط الوحرة وإن عافماتك دادك لغا ورقبا وإن هيئات كونتروشة أي جفتا عافماتك إيو عنادة تيادودة waagarta marka tusaale aan ugu soo qaadato waxa leedahay nadaafad darada meesha ka jirta way baahsan tahay magaaladuna xeebta jasiira iyo magaranaysa leeyda iyo meelaha tan la qurxiyay hoteelada iyo hebelhebel loo bixiyay iyo beerta iyo nabada leeyra iyo ma ahane magaaladu waa magaalada kale waxa suuna arkay ninku uu nisaxan yahay sidaas Cali Axmed waxa soo fahmay waxaan isla fahannaa magaalo maxal yiraahdaa magaalo maxal yiraahdaa magaalada muqdisho ma lahan hal jardiin oo dadka magaalada oo dhan ay tagi karaan ma laha meelaha aad tirinayso magacyadooda tirinayso dadka magaalada ma wada tagi karaan teenburstad dadka magaalada degan oo dhaqaale haysta basaa tagi karo teenburstad iyo meesha tagi kara lacagaa lagu galaa meel walba lacagaa lagu galaa intaasoo doolar ahaa lagu galaa meel walba markay dadkii meeshii galaan intaysan gelin ka hor meel walba irideeda biraa ku xiran konton askarkaa taagan indhaha farax laga gelinaa qoryaan marwaxto dalxiis aan ka hadalno ma xumeyn dalxiisku intee loo dalxiis tagaa ninka dalxiisku ka hadla markaas dalxiisku intee loo dalxiis tagaa magaalada muqdisho ammaankeedana waa xun yahay caafimaadkeedana waa xun yahay fayadhoorka hay-addii ahayd nadaafada qaabilsaneed ma shaqeyso nadaafadu meel walba xataa meelaha qaaliga ah ee la qurxiyey a hadda ii tilmaamayso ee niid ku yaallo oo magaalada gudaheeda ku yaallo meelaha qaaliga laftir
afkooda masquulaha ayagoo jaalo noqda wasakhda baadi iyo jikada iyo isku dhagan anigu waxaan isweydiiyey sababta jikada iyo musqusha la isugu dhajiyey maxay tahay waa waxyaabal haddaan ku soo celiyo mar kale hoteelada ku yaala Muqdisho annagoo magacaabin qaarkood waxaa la sheegaa in markaasi ayagoo Muqdisho ku dhex yaala dadka ay ku shardiyaan qofkaas inuu wato baasaboor ajnabi arrintan maxaa ka leedahay oo koogta way jirtaa arrintan habeen habeenada ka tirsan hoteelada magaalada Muqdisho ka tirsan aan galab 9 saac aan adiga 4 galabna wixii ka dambeeyay aniga iyo wiilaha saaxiibna soo raacnay waxaan tagnay hoteel oo hoteel Heaven la yiraahdo markaan tagnay irida aan galibna waxaan lagu celiyay erida markaasaan hoteelka rabnaa inaan galno gudaha fariisada may aan yiri qof dadka baasaboorka ajnabi wata qasa kali karo ana baasaboorka ajnabi aan watay waan tusay waa la ii ogolaaday ninka ila socday ee magaalada degana ee deegaanka ahaa erida laga dhigay waajib waajib waana magaaladiisa standard waxaa jira ah in magaaladaas qofka ajnabiga ah uu ka qiimo badan yahay qofka soomaaliga ah hoteelada qaar marka hadii aanu fiirno dadka doodaya ee ninkan ruushka ah waxa uu arkay ee ahayd inay ku taageeraan oo like saaraan oo bulshadii magaranaysay u dhirigeliyaan oo dhirigelin u sameeyaan in ayagu ay ka horimaadaan oo ay runtii magaranaysay ay qaada waayaan ayagina hoteelada magaalada ku yaala ee la naashnaashay ee la xiisinayay loo ogolayn barka waran horta dhalinyarada magaalada Muqdisho joogto degan ee deegaanka ku ah ee aanan dibadaha ka imaanin waxaan u maleynaa waxaa ka dhumay orientation ka dhumay waxa ay rabaan iyo meeshii u socdaan iyo waxa ay diidan yihiin ma oga videoga ninkan anigu waan daawaday 100 jeer waxaan tilmaamay uu ka hadlay videoga ninkan muhiimadiisu ma aha ninkan Soomaali u ceebay Soomaali haday sharaf leedahay haday ceeb leedahay waa su'aal kale meel kale taala sharafta Soomaaliya waa naqaana intee la eegtay wadanka Soomaaliya wadan burbursan inuu yahay qof kasta sheego madaxda Soomaaliyeed inta soo baxday ee dibadda imaatay ee tiraa wadanka amaan ma aha ana lagu caawiyo ciidan ana loo sameeyo dhaqaalahana la siiyo su'aasha ma ka waxay tahay ninkan waxa uu ka hadlay maruna masawaabeen waxa uu ka hadlay waa run marka wasiir wax looga qaban karaa madiba inta loo laabto qof la yiri waayo waa qaawantay dhar xiro oo isagina lahmay aniga ma qaawin waa wax yaab leh sidee ku dhacday kula tahay in dadku ay runtii ayaga u jeeda magaalada video ka duubay ilaa wuxuu cod ma ahayn waxaan la tusay kawaankii wasaqa iskoolada meelaha qaar magaranaysa hoteeladii amaan xumada nadaafad darada sidee ku dhacday dadka inta leeg in lagu qarciyo ninkaanu been u sheegay oo runna sheegay dhibaato horta waxay jirto oo la yiraahdo okay nationalist dadku waa nationalist way noqon karaan oo dadku waa jeclaan karaan wadankooda dadku waa jeclaan karaan meeshii kasoo jeedaan qofka uu jeclaan karaa qofka dhiig uu yeelan karaa uu xanaaq karaa hortii baan xanaaqnay oo dhiig yeelanay dacwoonay baxna hor dadka Soomaaliyeed complaining waxa la yiraahdo waa inay bartaan waxa la yiraahdo diidmada waa inay bartaan waxa la yiraahdo waxaan waa ma fiicna waxaan ma ku qanacsan dadka canshuuraha laga qaada waxa laga qaadaa lacag aad u tiro badan laga qaadaa lacag guriyaha lacag laga qaadaa oo Soomaali qof guri ku leh ay yaqaano og wadooyinka looma sameeyo nadaafadii lama sameeyo qashinka markuu meel ku aruuro qashinka dadaa keenay meeshaas qashinka in la geeyo meesha horta in dadka laga wacyigeliyaa ka horeeyo marka fiidiyowga ana ninka waxaan ka soo qaadanayaa inuu ani ahaan waxaan u fahmay inay wacyigelin ahayd tilmaam ahayd loo tilmaamay in waxaa soo dhibaato ee magaaladan ka jiraan loona baahan yahay in wax laga qabto maamul goobta banaadirna lagula xisaabtamo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudahaana arrintaa ay shaqo ka qabtaan ma aheen in lacag lagu bixiyo dislike fiidiyowga lagu sameeyo hala buriyo Soomaaliya ee Soomaaliya ma noqon karto afar guri oo afar nin dhisatay oo qorsheyn oo video laga duubo iyo camera iPhone 2000 iPhone 12 ma sawir lagu galo filter la mariyay ma ahan Soomaaliya waliba waxaan kugu dareemay markay mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho uu duubayay nadaafad darada iyo amaan xumada iyo jajabka waxa uu kaamiradu ay soo qabatay gabar isqorxisay oo sida aan u filay u tagtay meesha ay sabab ku gasho oo dadka magaalada Muqdisho laftigoodu meesha xaafadooda suuqa xoolaha ama kaaraan ama madiina ama xaafadaha kala duwan ee magaalada hoodan qayb ka mid ah fog ay ku galaan sida daynoolo kale inay ku galayaan meelahi ugu shidnaa magaalada oo ayagu laftigooda siima weelayaan been isku sheegayaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta joogaan hal arin ay ka timan yihiin ay jiro in naftooda been ay ka sheegaan halkaas
arino ah in dadku horta dadku waxa ay rabaan waa inay helaan waxa runtana waa inay ogyihiin hadda ma aha kuwa qurbaha joogo hal arintaas beenta naftooda inay been u sheegaan way ka siman yihiin laakiin arinta ninkan uu soo duubay ee ah in magaaladan aysan magaalo ahayn loo dalxiistay karin la tegi karin anigaa markhaati ka ah example yaraan ku siinayaa fiiriya xagga ammaanka magaalada muqdisho ka baxna gobolka shabeellada dhexa u shaqday markaan magaalada muqdisho ka sii gashayna maamar waxaan arkaya madaxweynaha hir shabeello meesha maraayo islamaagta madaxweynaha uu maraayo ma sawirka looga qaaday meel u jirta 300 mitir aan ku qiyaasa waxaa yaalo 3 diingadoodo iska soo horjeedo oo 3 isbaara ah hal isbaaro waxay u taalaa wasaaradda maaliyadda soomaaliya u taalaa oo canshuur ka qaadato hal isbaaro waxay u taalaa maamulka gobolka banaadir qaybta canshuuraha hal isbaarana waxay u taalaa maamulka hir shabeelle qaybta canshuuraha marka qof ajnabiya oo hal checkpointi 3 rasiid ku goosa la yiri oo islamarkaasna bullet proof lagu wado oo intaasoo qoryo ah lagu wado maxaa keena haddii magaaladan loo dalxiistay karo haddii magaaladan ammaankeedu uu fiican yahay haddii magaaladan nadiif tahay maxaa keenay in bullet proof kira ah maalintii $1 intu ku kureysta ninka uu gudaha ku galo waa is ognaha ka bullet proof lacagta lagu kuraysta fiidiyogii codkiisay ka mid ahayd waxa uu sheegay inuu $1 uu markaasi ku kareystay magaalada muuqaalka ee fiidiyogu duubay ay ku baxday ammaankiisa uu ku qoray oo ku daray hadda ogtahay dikan waxaa jiray arinta hadda ka hornaan kuu sheegaa u maleeyaa ninkan ka hornaan ka sheekeysana u maleeyaa wiil wariye ahaa oo Switzerland u dhashay oo wiilan saaxiib nahay oo hadda inaan magacaaba aan rabin uu ugu soo xiray oo uu waday oo Soomaaliya uu ugu waday oo positive image ka bixinayay ma ahayn hadda ninkan negative ka bixinayay positive image uu ninkan kasoo duubay video ah laakiin saddexda ciise uu magaalada Muqdisho joogay ninkaas iyo laba ciise uu joogay maqaamay Koonfur Galbeed Beedaro iyo meelaha lacagta ku baxday ra-iisul wasaaraha bariga waxaa Xasan Cali Qeyra ra-iisul wasaaraha ahaa ninka arintaas Switzerland markuu imaanayay laga hadlay waxa la yiraahdaa ninka noocaas oo u qaabilsan reporter weeyaan Europeanka u qaabilsan adduunka inay kala dusti karo lagugu soo xiray wixii wax lagu soo xiro xamar markuu ninka tagay wasiiradii soo dhaweyntiisa qaabilsanaa waa kala duunteen ninka wuxuu yiri yaa bixinayo $1,000 oo bullet proof-ka ninka lagu qaaday wax walba proof ah waxayna bullet proof-ka ninkan lagu qaaday $1,000 yaa bixinayaa askarti marka ujeedkaadu waxa uu yahay dalxiis laguma tagi karo qof ajnabiyeena ma awoodo qofka Soomaaliga qaarkoodna way ku dhiban yihiin dadka qaarna maba tagi karaan sidoo qof ajnabi annaga dhibaato ku qabno argagax ku qabno waa gartay maxamed marka waa soo gabagabeynaynaa waqti badan ka qaadan mayno walaalkay qaaliga ahi marka gabagabadii maxaa tusaalooyin iyo talooyin ah ka bixinaysa ninka ruushka warkiisa inuu saxan yahay oo uu gar leeyahay waanu garanay maxaa talay tusaale ku biirinaysa dadka Soomaaliga baaqaya oo uga tagaya inay runta isku sheegaan dib u laabtaan qof kasta mas-uuliyadda asaga saaran uu kasoo baxaa qashinkan iskama imaan qof kasta waa inuu qashinka asaga iska xaaqaa meesha loogu talagalay iska geeyaa caafimaadkiisa ku jiro muhiim maaha TV-ga iyo video-ga ninkan ruusha kalama u imaan wasakhda boorsada kuma wadan magaalada Muqdisho wasakhda taalaa guud ahaan Soomaaliya taalaa mar kalean ka sheekeysan doonaa safarkeyga guud ahaan Soomaaliya waxaan tegay 8 iyo 4 magaalo oo Soomaaliya ka tirsanaan tegay waan kaaga sheekeyn doonaa waqti kalaan ka wada hadli doonaa laakiin safarkeygii Soomaaliya waxa aan ku bartay waxaa ka mid ah wadankan in nadaafad ugu baahan yahay oo meel kasta wasakhiya ammaankiisana oo sugnayn waa maasan tahay maxamed xuseen ayuu ahaa oo qadka markaasi inuugu jiray telefoonka oo si toos aan ugu wareysinaynay maadaama uu magaalada Muqdisho in badan uu ka ogyahay safaradiisa magaalada Muqdishona uu hadii jir uu ku tago xagga ammaanku aad buu liitaa Soomaaliyeed aan wada og nadaafada ayaan ka sheekeynaynay oo nadaafada magaalada Muqdisho wax nadaafad dheer ah kama jiro meelo kooban oo magaalada ka tirsan oo la habeeyay oo hotel la ah oo ay markaasi ka mid tahay beerta nabada oo dadku isugu tagaan caalamka lagama fiirsho marka la yimaado journalistan hadaan wadanka Ruushka oo aan war ka sameeytay bulshada caadiga ah iyo sida uu nool yihiin iyo jidadkooda dhexmaray ninka marka warkiisa uu saxnaa dhab ayuuna ahaa Maxamed Xuseen waxaan u keernay maadaama uu arrintaas si fiican ula socdo qabeynku ku yahay xagga nadaafada iyo aad ugu xiseeyo ayaanu ka wareysinay barnaamijka lamid ah intaan dib u kulmi doono Axmed Tooyo weeye waxaan mudanayaa sida in nabadgelyo commentiga noogu soo qar maxay adiga kula tahay jaalle waana markii labaad barnaamij aan ka soo diyaarinay intaan dib u kulmi doono waxaan la sidaa nabadgelyo jaalle